بسم الله الرحمن الرحيم عشان كده حنكون برا ان انا نصو صارنا inflection points انو ادكسنا second derivative marka hore waxaan soo saarnaa coordinate-yada stationary points ka sida soo saarta marka hore soo qaado kadibna xig oo xal x is 0 oo ka shaqee hadaan taa xigna waa 3 3 hadaa ku dhufato waa 9 3 ga hadaa halka jirtana waa 2 way 5 waa constant 0 noqonaya kadib inta waxa la xisaysa 0 maadaama la yiri waa stationary point macnaheedu waxa weeye slope waa 0 ah ama derivative waa 0 ah nayna dad dhinac walba u qaybiso square root kana ka saarto x waxa la kaansa 0 x coordinate ki waanu helnay y coordinate ka soo saar tan hore soo qaado function ka hore kadib meesha x waxa ku bedelata 0 inta 0 way noqonaysa negative 5 soo harisa si aw stationary point igu noqdo x oo 0 ah iyo y oo negative 5 ah 0 negative 5 ka pointiga maximum minimum inflection hadba kan ay tahay ina ogaano nigeria second derivative kan isticmaalna marka 9x squared ban xigeena 2 waxa isku dhacaya 9 waxa noqonaysa 18 2 ga halba ka jirmay waa 18x kadib meesha x waxa ku bedelata 0 waxa soo baxay 0 sidaa marka buugta badankoodu waxay qoraan hadii marka second derivative ka ka shaqeeyso uu ku soo baxo 0 waxa tiraahdaa pointiga waa inflection point anaga hadir sida waa dhigi karna sababta waa run weynta ugu badan inflection point way barta laakiin mararka qaar waxa dhici karta pointiga aan inflection point ahayn inflection point mar walba waxaan la jeedna macnaheedu waxa weeye curve-gii waa isbedelayo haduu hoos u jeedo kor buu jeesanayaa haduu kor u jeedana hoos buu jeesanayaa pointigaas waxa loo yaqaan isku rogayaan bar rogaal ama inflection point marka hadir maadaama second derivative ki 0 ay noo soo baxday hadaan buugga caad u raacno waxaan dhigi karnaa halka inflection point waxaan noo si fiican inaan si xaqiijinno waxaan ku xaqiijin karnaa marka annagu adeegsanna jadwalkii aanu adeegsan jirnay waxaan sameynaynaa marka x qiimaha noo soo baxay 0 ah waan soo qaadanaynaa kadib waxaan qaadanaynaa lambar ka weyn iyo lambar ka yar 0 waxa ka yar negative 1 waxa ka weyn 1 kadib second derivative ki soo qaado oo mar x waxa ku bedelataa negative 1 marna waxa ku bedelataa 1 hadii negative ay soo baxdo macnaheedu waxa kor buu jeeda hadii positive ay soo baxdana macnaheedu waxa weeye hoos buu jeeda ku bedel marka negative 1 hadaa isku dhufato waxa soo baxay halka negative 18 sayad marka negative 1 goortan ka shaqeynay second derivative ku waxa inoo soo baxay lambar negative ah oo macnaheedu yahay hoos buu jeeda sababtoo ah slope key waa marka ugu dambeyn hoos u socda way sii yaraanay hadana waan ku bedelo 18 hadaa waan ku dhufato waa 18 waxa inoo soo baxay lambar positive ah saagid macnaheedu waxa weeye kor buu jeedaa sababtoo ah slope-ki waa kor dheewey qaybta dambe ugu dambeyn inflection point waxaan dhihi marka waa haddii curve-gu isbedelo oo hadduu hoos u jeedana kor u jeesto ama hadduu kor u jeedana uu hoos u jeesto saagid marka aan fiirino waxaan leenahay 0 negative 5 point-iga marka hore dhinaca bidix markaa fiiriso hoos buu jeeday curve-gani dhinaca midig markaan ka fiirino wuxuu u jeestay kor saagid halka waxaan leenahay waa inflection point maadaama curve-gu isbedelay goorta aad sawirto oo graaf aan u sawirtana 3x cube minus 5 qaabkaas u sawirmaysaa sida marka halka goorta aan joogno 0 negative 5 ah marka hore hoos buu u jeeday marka dambena waa maxay kor buu jeestay sida ogeed waxaan leenahay maadaama isbedel uu ku yimi waa inflection point weeye sida marka hadir waa xaqiijinay mar walba aad ka shakisana waa maxay 0 marka ku soo baxo qaabkaas aad samayn karaysaa hadii aad barta hore ku joogsato buugga iska raacdo aad tiraahdo marka second derivative-ka 0 uu soo baxo waa inflection waay weey hadii uu macalinka qaabka ku baray inaan jadwalka adeegsanno si fiican hada wabillaahi atawfiiq.